بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومرك لا يمعن سلامان حسن ديري عشرة إني إنجليش أونلاين كأ جارهان قريبة إني آيلتس وإن كبرني إني سيد الله قال امتحان كآيلتس يسؤالها لجويدين كرو يجوابها عاد بحين كرتو آيلتس وحنكو شايفين International English Language Testing System وهاب امتحانات لغة إنجليش كلو قالوا مرك عاد أسفري سو دمادا لغة هلا لغة إنجليش IELTS wuxuu ka kooban yahay imtixaankii saddex qaybood IELTS for migration qofkii raba inuu socdaal ku tago imtixaanka laga qaadayo IELTS for work qofkii raba wadamadaas luqada looga hadlo inuu ka shaqeysto imtixaanka laga qaadi laha iyo IELTS for study oo ah IELTS ka loogu tala galay qofka raba inuu wax ka barto halkaas oo luqada u soo bartay hab akadeemiga marka qaybteena waxay ahayd IELTS for migration gaba-gaba ayaynu ku jirnaa insha Allah waxaynu u gudbi doonaa IELTS for work iyo IELTS for study فضلاً هدي أرجع عشر كان أما أتكه شيبة سي جود بشير جري لايك جاو مهم هدات كنال كأنك سبت هاي سبسكرايب صار سي أت إنه قط قفك وهر كبك تدروس تكسب برقانيسة كلية دل بروفيشنال كولج سيدوك لو حنو جيسيني كلية دل أن أرديد أرجع البرشة دل وقد إنجليش كا إن كلية دل بروفيشنال كولج أي بيشن قاعدنا إيسا سنة كأسب كلاسس أسبو إنجليش أو أوفلاين يقوى أونلاين offline waxaan ka wadaa waxaad iman kartaa kulliyada subax habeen iyo galab hadii aad rabto inaad online ku barato adigoo gurigaaga joogana waxaad la soo xiriir doontaa nambarada shaashada kaaga muuqda hadii aad bilow tahayna waxaan ku siin doonaa oo aad online ku baranayso course 4 bilood soconaya oo free ah oo kaliya isku diiwaan gelin doonto $15 okay english course IELTS for migration ayaynu ku guda jirnay A1 speaking now marine lesson 19 درسigeen 19aadna waan mareynay maanta waxaan ka hadlaynaa in wax laga weydiin karo health caafimaadkaaga and fitness iyo fiyoobidaada sida uu jirkaagu u fiyoob yahay marka health and fitness waa caafimaad qabta iyo fayaqabka jirkaaga marka laga hadlayo su'aasha ugu horeysa what do you do maxaad qabataa adigu to stay healthy si aad u noqoto qof caafimaad qaba what do you do maxaad qabataa to stay healthy si aad u noqoto qof caafimaad qaba I eat waxaan cunaa a balanced diet cunto miisaaman dheelitiran I eat waxaan cunaa a balanced diet cunto dheelitiran markaan leeyahay waa cuntada tamarta kaabta midda lagu koro iyo midda caafimaadka kaabta with oo ay la socoto lots of wax badan oo fresh fruit mira cusub ah and vegetables iyo khudrad intaas ayaan cunaa I eat a balanced diet waxaan cunaa cunto miisaaman with ay la socoto lots of fresh fruit miro fresh ah oo cusub and vegetables iyo khudrad and take sidoo kale waxaan qaataa some exercise waxoogaa jimicsi ah do you get ill miyaad xanuunsataa very often inta badan do you get ill ma xanuunsataa very often inta badan fortunately nasiib wanaag I am very healthy aad baan u caafimaad qabaa although inkastoo I rarely anigu dhif catch a cold uu duray i qabto in the winter xilliga jiilaalka ah fortunately nasiib wanaag I am very healthy aad baan u caafimaad qabaa although inkastoo I rarely dhif catch a cold uu duray i qabto okay How do you improve sidee baad kor ugu qaadaa your fitness fiyoobida jirkaaga I take up yoga yoga wax la yiraahdaan qaataa yogadu waa maxay waa tan qofku u jimicsanayo u jimicsiga sameynaya isagoo fadhiya oo aan ordin ayaa la yiraahdaa yoga because maxaa yeelay I often feel inta badan waxaan dareemaa stiff xubna xanuun after exercise jimicsiga kadib after exercise halkaas u fiirso I take up yoga yoga ayaan qaataa yoga waa jimicsi adoo fadhiya aad sameeyneyso because maxaa yeelay I often feel inta badan waxaan dareemaa stiff jajab ama xanuun after exercise jimicsiga kadib are you careful about adigu ma ka taxadirtaa what you eat waxaad cunto ma ka taxadirtaa I always anigu had iyo jeer try waxaan isku dayaa to have inaan cuno healthy diet cunto caafimaad qabta why do you care about maxaad uga taxadirtaa
your health aafimaadkaaga because maxaa yeelay I want waxaan doonayaa to feel inaan dareemo good wanaag inaan dareemo and to enjoy iyo inaan ku raaxaysto life nolosha ayaan doonayaa bal 10 ka qaybtiisa kale aynu u gudubno okay do you feel ma dareemaysaa people dadku have become inay noqdeen more health conscious kuwa aad uga taxadira ama ula socda caafimaadkooda do you feel ma dareemaysaa people have become dadku inay noqdeen more health conscious kuwa aad caafimaadkooda ula socda ama ka warqaba in my opinion aniga aragtideyda many people dad badan are more concerned ayaa aad uga walaaca about living ku noolaanshiyaha a healthy lifestyle qaabka nololeed ee caafimaadka qaba in my opinion aniga say ila tahay many people dad badan are more concerned about ayaa aad uga walaaca living ku noolaanshiyaha a healthy lifestyle qaabka nolosha ee caafimaadka qaba lots of adults dad badan oo qaangaara lots of adults qaangaara badan of all ages oo da' walba leh go to the gym waxay aadaan gymka to make si ay u sameeyaan exercise jimicsi some others qaar kalena make waxay sameeyaan jogging ruclayn and stretching iyo iskala bixbixin early morning subaxii hore halkaas u fiirso maxaa lagu yiri some others qaar kalena make waxay sameeyaan jogging ruclayn and stretching iyo iskala bixbixin early morning subaxii hore bal aanu gudubna 10 ka qaybtiisa kale okay what are the health benefits waa maxay faa'iidooyinka caafimaad of playing ee ciyaarista sports what are the health benefits waa maxay faa'iidooyinka caafimaad of playing sports ee ciyaarista sports in my view aniga aragtideyda there are waxaa jira many great health benefits faa'iidooyin caafimaad oo waaweyn oo badan oo to be gained from laga helayo taking part in laga qayb qaato in sports activities hawlaha ciyaaraha because maxaa yeelay it helps you waxay ka caawineysaa sportsku to stay inaad ahaato physically mid muuqaal ahaan fit wanaagsan and healthy oo caafimaad qaba and to lose iyo inaad ku lumiso weight miisaanka if you are hadii aad tahay obese qof aad u cayilan mujada faa'iidada caafimaadka u fiirso there are waxaa jira many great health benefits faa'iidooyin caafimaad oo badan oo to be gained from laga helayo taking part in laga qayb qaato in sports activities hawlaha sportiska because maxaa yeelay it helps you waxay ka caawineysaa to stay inaad ahaato physically muuqaal ahaan fit mid habboon and healthy oo caafimaad qaba and to lose iyo inaad lumiso weight miisaanka if you are haddaad tahay obese qof aad u cayilan waxaan filayaa qaybaha casharkan in aad loo fahmay casharkan wuxuu leeyahay part 2 waxaynu ku qaadan doonaa part 2 iyo part 3 saddex qaybood ayuu leeyahay waa macalin Saleeban Xasan Diri oo idin leh inta aynu darsigan darsi lamida ku kulmi doono salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh